hay-adda ayowan waxay kuu soo gudbin doontaa faafaahin la xidhiirta safarkaaga waa iska caadi inaadan wax xog ah ka haysanin arrimaha safarkaaga inta laga gaarayo dhowr maalmood uun ka hor inta aadan ama bixin inta lagu jiro wakhtiga aad u sii socoto kanada waxaad dhici karta inuu safarku kugu noqdo mid dheer oo daal badan waa arrin iska caadi ah in marka la safrayo uu duulimaadku qaato saacado fara badan amaba xataa dhowr maalmood inta lagu jiro jidka waxaa jira habraacyo badan oo loogu tala galay in la raaco goobaha garoommada diyaaradaha waxaad dhici karta in aad u baahatid inaad hal mar ka badan aad martid habraacyada garoommada gaar ahaan marka aad raacayso dhowr duulimaad oo kala duwan talaabada koowaad qaado boorsada yar ee hay-adda i o mta taasoo u eg middan boorsaddan waa in ay muuqato isla mar ahaantaana ay xadidan tahay in ta aadda ku jirtid duulimaadka oo dhan u dhaqaaq miiska loogu tala galay in lagu baaro boorsooyinka duulimaadka aad raaci doontid shaqaalaha garoonka ayaa ku siin doona kaarka aadda diyaaradda ku fuulaysid amaba kaararka diyaaradda lagu raacayo E jalaabtaada la baaray dul saar miisaanka si loo miisaamo kadibna loogu dhejiyo lambarka diiwaangelinta alaabta la baaray waxaa qaadaya shaqaalaha garoonka si ay u saaraan diyaaradda keliya waxaa lagaaga baahan yahay in aada la hartid borsooyinkaaga gacamaha iyo walxahaaga shaksi ahaaneed haddii aada ku sugan tahay garoonka diyaaradaha gudihiisa iyo haddii aad hagka tahay intaba waxaad muhiim ah in ay xubnaha qoyskaagu wada joogaan islamarhaantaana aad waardiyeysid caruurtaada baaraadgudub qaybtaqaabilsan nabadgelyada garoonka diyaaradaha waxaad u baahan tahay in aad e e ka gudubto goobaha la isku baaro ee shaqaalaha nabadgelyada ee ku yaalla albaabka laga galo amaba kadib marka alaabta la baaro taasina waxay ku xidhan tahay hadba sida uu yahay garoonku adiga alaabtaada waxaa loo baahan yahay inaad martaan baaritaanka maashiiinka iskaankaraac tilmaamaha ay ku siinayaan mas-uuliyiinta qaabilsan arrimaha ammaanku kuwaasoo adiga iyo alaabtaada ka baaraya walxo khatar ah sarkaal ayaa u baahan karaa inuu taabto jidhkaaga si uu kaaga baaro walxo khatar ah dhammaystiro habraacyada la xidhiira kabixitaanka dalka ee la marayo waxaa dhici karta in ay habraacyadan ka mid yihiin in aadda nuqullada dukumeentiyadaada u soo gudbisid sargaal ka socda dowladda si uu u baaro marka aadda ka baxaysa dalful amaraac diyaaradda fadlan hubi tiirkaaga si aad uga tixraacdid lambarka gaarka ah ee albaabka loogu talagalay in aada diyaaradda ka raacdid si taxadar leh u dhagayso wixii ogeysiisyo ah ee la bixinaya si aadda u ogaatid haddii ay jiraan wax isbedelo amaba dib u dhac ah oo la sameeyey babaadku raaxayso safarkaga maadaama sida qaalibka ah uu safarku qaadan karo saacado fara badan amaba xataa dhowr maalmood waxaa halkan hoose ku qoran dhowr waxyaabood oo aad samayn kartid inta aad ku sugan tahay diyaaradda gudaheeda daawo adeegyada madadaaada ee logutalagalayduulimaada uncunooyinka ka dibna cab walxo fara badan oo dareere ah carruurtu mashquul ha ku ahaadaan kuraastooda iyagoo dareenkoodu deggan yahay haddii aad u baahato dawooyin isticmaal cod dabacsan kula hadal rakaabka kale isticmaal masqusha seexo oo iska naso rmaamhay ku snaaanhaqaalaayaaraddu waa in aad a xirataa suunka marka diyaaraddu ay kacayso marka ay diyaaraddu ay degayso iyo marka la daaro calaamada muujinaysa in suunka la xirto fadlan sidoo kale xasuusnow in ay sharci darro tahay inaad diyaaradda gudaheeda ka soo bixisid qalabka badbaadada sida jaakadaha badbaadada adsafar akad maadaama laga yaabo in ayna jirin duulimaadyo toos uga baxaya kanada kuwaasoo ka baxaya dalka aadaa ku nooshahay waxaa laga yaabaa in aad u baahtid wax badan hal duulimaad si aad u gaartid goobta ugu dambaysa ee safarkaaga inta aad ku jirto safarka ku sii hakashada waxaa ku caawin doona shaqaalaha qaabilsan howlgelinta safarada ee a om ama xirfadlayaal la shaqeeya hay-adda a om tallaabada tobnaad helitaanka taageerada garoonka diyaaradaha shaqaalaha qaabilsan adeegyada soo dhoweynta ee garoommada kanada ayaa kaa gacan siin doona sidii aad uga gudbi lahayd waaxda socdaalka iyo kastamyada iyo sidoo kale sidii aad ugu sii safri lahayd goobta ugu dambaysa ee u safarkaagu ku egyahay hubanti ka dhig in aad mar kasta haysatid dhammaan alaabtaada iyo nuqulada dukmiintiyadaada hay-adda io m waa in ay ahaato mid la arki karo si ay dadku kuu heli karaan nidaamka galitaanka oo dhammaystira marka aad timaaddo kanada waxaad sidoo kale mari doontaa waraysi kooban oo sarkaalka socdaalka ee garoonka diyaarada kadib waxaa lagaa codsan doonaa in aad saxeixdo dukumeintiyada qaarkood dukumeintiyada aad hesho markii aad timaado kanada aad ayay muhiim u yihiin marka hawshani dhammaato waxaad noqon doontaa deggano rasmi ah oo xaq u leh in aada ku nuulaato kanada ka ururi shantadahaaga oo hubso in shantadaha aad qaadatid ay iyagu leeyihiin